casharkaygan ama kelmadaydan saaka waxay ku saabsan tahay fariin aan u dirayo deegaamadan aynu joogjoogno ayaamkan dambe. waxaa dadkii ku noolaa aad u mashquuliyey badankooda qaybaha kala duwan ee bulshada doorashooyinkan ka socda mantiqadan waqooyiga ah. doorashooyinkaas la isu sharaxayo dadkii is-sharaxayay golaha shacabka ama baarlamaanka waxa la yidhaahdo iyo golaha deegaanka waxa la yidhaahdo. magaalo walba oo ka mida magaalooyinka mantiqadan waqooyiga marka aad soo gasho waxaad arkaysaa aad iyo aad isbeddel xoog leh inuu ka soconayo oo xagga marka la eego tabeelooyinka ama boodhadaha ku dheggan magaalada dacalladeeda iyo daafaheeda iyo gudaheeda oo ay ku sawiran yihiin dad fara badan oo musharaxiin ah oo isa soo rashaxaya oo kala duwan oo dumarna ay ku jiraan ragna u badan yihiin. waxaad arkaysaa gawaadhi mikrafoonno inta lagu xidhay u ololeynaya ragga is-rashaxaya iyo howlaha ololaha doorashooyinka. tuulooyinka markaad u baxdo waa sidaasi lamida, gaar ahaan degmooyinka waaweyn ee gobollada ku dhow iyo kuwa kaleba. waxaad arkaysaa gawaadhidaas oo mikrafoonno waaweyn lagu xidhay oo heese aad u badani ka baxayaan oo suuqyadii dhexdooda wareegaya oo waxaad arkaysaa music xoog leh uu ka socdo oo meeshaasi uu ka dhacayo. waxaad arkaysaa dumar aad u fara badan oo aqalladii ka soo baxay, dhalinyaro fara badan oo dibadda u soo baxday, carruur fara badan oo lasoo kalifay oo dibadda u soo baxday. mujtamacii siduu u badan yahayba loo soo baxay. heesihii marka iyo musigii iyo isdhexqaadkii raggii iyo dumarkii waxaad mooddaa inay iska noqotay wax iska macruuf oo aan munkarba loo arkayn. waxaad mooddaa inay noqotay inaan looba arkayn wax ilaahay lagu caasinaya inay tahay. waxaad arkaysaa in dadku uba qaateen inaanay dembiba ahayn, iyadoo degmooyinka iyo deegaanku uu joogo dad buka, dad waayeela, dad yaryaroo carruuro ah oo umulo iyo islaamo iminka dhalay oo carruurahaas aan xamili karaynin. musigan iyo mikrafoonnadan culculus ee lagu xidhay waktina ma leh, waa aroor, waa barqo, waa duhur, waa duhur dabadii xilliga la nasanayay, waa casar, waa habeen, waa subax iyo galab, way socotaa. haba u darnaato maalmaha loo cayimay axsaabta tartamaysa xisbi waliba inuu maalintiisa ragga ka rashaxan ay soo bandhigaan barnaamijkooda ololaha intikhaabka iyo doorashada. haba usii darnaato inta anigu aan ogahay ama aan arkay ma jiro qof yidhi aniga ololahaygan aan wado haddaan sharci ahaanba laysu weydiinba ma ogoli music iyo durbaan iyo dad bardoodinayo isdhex yaacaya, ma ogoli. qof yidhi maynan arag. dadka is-sharaxayaana waa dad aynu wada garanayno oo kala duwan, qaababkooda ay bulshada ku kala isman yihiin. arrintaasi ilaahay jilaal iyo abaar baa jiro, roob buu ina siiyey, abaartii wayna ka dulqaaday. roobka iyo raxmadda aad aragteen ayaa ilaahay inoo shubay. fandur ilaa aathaari raxmati illaah kayfa yuxyi al-arda bacda mawtiha. bal daawo naqa iyo doogga
iyo roobka iyo xareedda iyo cawska soo baxay caanaha barwaaqada ilaahay dalka dhigay subxaanahu watacaala markaasaa ilaahay kuu soo bandhigayaa fandur bal daawo ilaa aathaari raxmati illaah ilaahay naxariistiisa raadkeeda bal qof iyo muslimka ah daawo buu ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala xanuunada caalamka ka socda ee bulshooyinkii baabah ka dhigay ee maalintii ay dhimanayaan 100,000 dadkaa isu soo baxaya ama isu imanaya ee waddamada qaarkood 24 saacadood 4 saacadood oo keliya loo fasaxay inay duruufta iyo danta noloshu ku xidhantahay u soo bixi karaan iyagoo 20 jeer innaga ayna ka badan milyanis ah tusaale waddanka hindiya waa 1 bilyan iyo 250 milyan oo qof wey waddanka intaa la eg 24 saacadood 4 saacadood keliya la ogolyahay dadku inay dibadda u soo baxaan danaha lagama maarmaankee nolosha asaasiga ah ay soo qabsadaan 20 saacadood oo kale bandow bay ku jiraan dhimashadu 2 milyan oo qof kor bay u dhaaftay xanuunka ay u dhinteen caalamka meelo kale xanuunkii waa jiraa ummaddii waa baaba'aysaa ilaahay xanuunka wayna ka dulqaaday alla waa inoo fudaydiyey waxa ka jireen oo dee xanuunkii kama madhna waddanka laakiin waxyeeladiisa iyo dadku siduu u leynaya xanuunku ilaahay duruufteenna iyo xaaladeennu og yahay hadday xag dhaqaalo tahay iyo xag caafimaad iyo xag awoodeed ayuu og yahay alle subxaanahu watacaala waa inoo fudaydiye ilaahay isagaa xanuunka iyo caafimaadkaba keena nimcadaa way iska dhiga tirnayoo ma aynan eegin taasina waa 2 waa soo soonnay 30 habeen 30 maalmood 30 cishaa la af xidhnaa ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro iyo raxmad baynu weydiisanayn shayaadiintii baa inaga xidhxidhnayd ilaahay maqfiro iyo dembi dhaaf leylatulqadarkii wixii badan baynu ila weydiisanayn shawaal baa la gaarayoo shawaalkii baynu soo soonnay waxaynu daba marinay macaasidan iyo dunuubtan ciidkii baynu isugu soo baxnay dibadda innagoo kumanaan ah salaaddii ciiddaynu tukannay allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allahu allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamd boqolaal iyo kumanaan baynu isugu soo baxnay waa ciidna nabadgelyaynu ku ciidna caafimaad baynu ku ciidna cillad la'aan iyo cudur la'aan baynu ku ciidna alxamdu lilah wixii maxaa laga dambaysiiyey marka waxaa jirta islaan reer maka ah oo caqligeedu wax ka sii ahaayeen waagu markuu beriyo ayay xadhig bilaabi jirtay inay soohdo ay hagaajisato ayay bilaabi jirtay ilaa gelinka dambe xadhiggaa way wadi jirtay shaqayntiisa iyo diyaarintiisa kabacdi gelinka dambe marka la gaaro meeshii ay xadhiggii ama iibin lahayd ama ay wax ku qabsan lahayd aqal ku dhisatayaa wax ku xidhatayaa ayaa maxaan ku idhaahdaa waxay bilaabi jirtay inay dib u furfurto xubin waliba oo ay xidhay inay dib u furfurto ilaa intay cadceedu ka dhaxayso ilaahay markaas wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala walaa takuunuu ha noqonina kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha tii maxaan ku idhaahdaa xadhiggeedii intay adkaysay kadibna dib u furfurtay oo kale ha noqonina wixii acmaal aynu samaynay qur'aan akhris iyo soon iyo duco iyo cibaado iyo khayr waxaynu samaynay dib baynu ka qubnay batrad iyo istustus iyo isufaan iyo kibir iyo heeso iyo music iyo isruxid iyo jaas iyo waxaan habboonayn ayaynu shawaaricda ula soo baxnay telefishinada caalamka u bandhignay dumarkeennii carruurteennii dhallinyaradaynii bilaa xayaa'in walaa khawfin min allah
xishood la'aan, cabsi ilaahay aan laga cabsanayn, cid loo joojinaya aanay jirin. waxaa nimankii quraysheed ku dhacday xilligii waxyiguu soo degay. safar bay direen. safarkoodii Abu Sufyaan baa hoggaaminayay. waa safarkii sababtiisu dagaalkii Badar uu ku dhacay. safarkii markay direen, soo noqodkiisiiba waxaa wara soo gaaray fariin Abu Sufyaan soo diray. uu leeyahay safarkii halis buu ku jiraa. maxamed iyo raggiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu halis kaga jiraa. haddaad reer maka tihiin, dadkiinni iyo duunyadiinnii badbaadsada. qurayshi maxay samaysay? fariin labaad baa soo gaadhay. uu leeyahy war safarkii waa soo samata baxay ee waa badbaaday, iska jooga, wax dhibaata ma jirtay. waa diideen. walaa takuunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. ha noqonina kuwii kuwa la midoo kale ha noqonina. kharajuu min diyaarihim, aqalladoodii dibadda uga soo baxay. oo maxay la soo baxeen? bataran, batrad iyo kibir. wa riyaa'a annaas, istustus ay dadka istusayaan. durbaan, muusig, heeso, fannaaniintoodii oo dhan bay isu keeneen. markaasay waxay bilaabeen magaalada afarteeda koone dam dam dam. wixii dumar heesi jiray, wixii rag gebyi jiray baa la isu keenay. maxay isugu soo baxeen oo ka maqan? ma roob doon bay u soo baxeen oo abaar baa haysa? maya. ma diin la'aan baa ma waxaa haysa colaad? maya. maxay u soo baxeen? kibir baa ilaahay leeyay. innaga maxaa dibadda inoo soo saaray? maxaan dumarkeennii aqallada uga soo saaray? dadkii aynu maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna gelinayna inay inoo toosaan oo hagaagaan, oo tarbiyaddoodu hagaagto, oo akhlaaqdoodu hagaagto, oo diintoodu hagaagto, oo xishmad iyo xishood ay dunida ku lahaadaan, oo ilaahay sidaa adduunyada uga hoydaan oo la hortagaan. dadkii aynu ku tabcaynay, malcamada ku dar, iskuulla ku dar, masaajidada ku xidh, waaniyo wax u sheeg, xijaabka ku hagaaji, heesaha ka ilaali, akhlaaqda u toosi. waxaynu nidhi fasax baa tihiin maalmahan, socda. durbaanka ha la qaato, ha la heeso, ha la isruxo. sodoh iyo mid la qabo iyo mid dhallinyaro ah iyo inan iyo islaan iyo oday iyo inan, ha la isruxo, ha la heeso, ha la durbaanoobo. ragga caasha iyo dhinaca ha la saaro, ha la wadwado. ilaahayna waa arkayaa, waa maqlayaa, waa la socdaa, waa u jeedaa. wax ka qarsooni ma jiro siday wax u soconayaan iyo sidau inoo hagaajiyo, inoo dhaqaaleeyey. bal isu eg, wixii aynu haynay ee inoogu qaalisanaa baynu bannaanka soo dhignay. maxaa loo soo dhigayaa? hebel iyo hebel bay sharaxaya oo reerka ka dhashay. yaan wax lagala harin, diintaba wixii doonaha lagu sameeyey. war arrintaasi miyaynaynan caqli lahayn? miyaynan diin lahayn? miyaynan ogayn qof walbooyna ka mid ah kaa is-sharaxaya iyo kan isruxaya, heesaya, durbaanka tumaya, war inaynu geeriyoonayno oo sakaraadayno oo qabri ku hoyanayno oo rabbi is-hortaagayno oo xisaabi imanayso? war miyaynan taa ogayn? war maxaynu maryaha u dhiganaynaa? maxaynu ilaahay isugu taagaynaa? iskama celin karna maxaynu alle uga cadhaysiinaynaa? cadhadiisa waxa ka dhasha awooduma heli karna war maxaynu nicmada aynu haysanna isaga qubaynaa? maxaynu ilaahay isugu soo jeedinaynaa macaasida aynu samaynayno? ilaahay wuxuu yidhi falammaa aasafuunaa intaqamnaa minhum. markay naga cadhaysiiyeen waa ka argoosannay ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala. ilaahayow inta naga khaldan, khaladka ay sameeyaan, ilaahayow cadhadaad ka cadhooto hanoo qabanin rabbiyo. masaakiin baanu nahay, ilaahayow addoommahaagii baanu nahay, waa kaa cabsanaynaa. ciqaabkaaga ma awoodi karno, ma xamili karno. cadhadaada ilaahayow ma xamili karno. ilaahayow inta toosanee jilicsan, inta ku caabudaysa,
inta maatada saqiirka ahan dembiga lahayn inta jilicsan ilaahayow nagu eego nagu badbaadi. nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. war ma waxaad moodeen in laydinku hiilinayo laydinku gargaarayo oo risiqa iyo deeqda ilaahay laydinku siinayo kuwa idinku liita ilaahay tixgelinaya kuwiinan kibray ee xoogga leh ee waxaan samaynaya haddii la eegi lahaa dunidaba cidi kuma noolaat. war alla aanu toobad keenno, war waxaan aan joojin, war waa macaasi, war waa xaaraan, lacagta ka bixinayee doorashada doonayee leh waxaanoo kharasha ha la igu ololeeyo iyo ka qaadanayaa ilaahaygii nebi maxamed xaq ku soo saaraan ku dhaartay xaaraan wey. wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu xaaraan wey. shareecada islaamku waa xaaraan. rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam aakhiru zamanka markuu ka warramayay calaamadihiisa waxaa ka mida bayca alxukmi, xukunkoo la iibsado. culimmada laba micnay ku fasireen. xukunkoo la iibsado maxaa rasuulku uga jeedaa calayhi salaatu wassalaam? waxaa looga jeedaa qodobka koowaad, laba micnay ku fasireene, in looga jeedo xaakimka ama qaadiga maxkamadda fadhiya ee dadka u kala garsooraya ee dacwadooda dhegaysanaya in uu markii uu xukunkii dacwaddii dhegaysto xukunkii uu ridi lahaa